muwaadiniinta la soo celiyay oo ka kooban 97 dhalinyaro ah, 5 ka mid ah waa dumar, kuwa oo muddo sanado ah ku xayirnaa dalka Liibiya ayaa soo deentooda waxa si wada jir ah isaga kaashaday madaxa ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo muhaajiriinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda safaaradeeda dalka Liibiya iyo xafiiska IOM Garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse wasiir dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryam Yasiin iyo saraakiil ka socotay xafiiska hay'adda IOM UNHCR halkaasoo ay qaar ka mid ah dhalinyaradu kula hadleen warbaahinta dadka Soomaaliyeed iyo wariyaha Soomaaliyeed ugu mahadcelinaya gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahadcelinaya walaal oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed jeelka Liibiya guriga hooseeyba oo ciid hoos maray 600 baan xirag u jirno Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo ka hadlay soo dhaweynta muwaadiniinta ayaa ku bogaadiyay inay ka qayb galaan horumarinta dalka dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinayaa hadii ilaahay idmo idinkana aad u mahadsantiin soo dhaweyntiina laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaradeena inay wadankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista annagana waxaan laga rabaa inaan ka shaqeyno xasiloonida iyo inaan uga dhigno wadanka wadan ay dhalinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan 97 la keenay sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino hay'adihii ka qayb qaatay hay'adaha dawladda ma ahan hay'adihii kale ka qayb qaatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan midowga Yurub 79 muwaadin ee dib loogu soo celiyay maanta gudaha dalkooda Soomaaliya ayaa tirada guud ka dhigaysa 2500 oo shaasi oo ay gacan ka geysatay Maryam Yasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo muhaajiriinta ee xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muwaadiniinta la soo celiyay ayaa inta badan kala kulmayay tacadiyo xabsiyadii ay ku xirnaayeen ee caalamka iyadoo toddobaadkan soo aadan lagu wado in 100 muwaadiniin ah oo tahriibiyaal ah dib loogu soo celiyo dalka hooshaasi oo haatanba ay ka shaqeynayso gudaha xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gaar ahaan xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya